Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan da wadiyaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan. Shacabka media waxaana wararkan idinku soo gudbinaynaa qodobo kala duwan waxaana kamid ah qodobadan idin hayno. Madaxweynaha maamulka Jubaland Mudane Axmed Madobe oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegay inaysan daacad ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Doorashada madaxweynaha galmudug oo dhaqdhaqaaqeeda uu ka socdo magaalada Cadaado oo lagu dhawaaqay in dib ay u dhacday. Shirkadda Facebook oo shaacisay in 100 milyan oo qof laga xaday xogtooda. Diyaarado ay leeyihiin militariga dalka Mareykanka oo xilliyada habeenkii la ogaaday in ay agabyo kala duwan ka daabulaan garoonka Muqdisho ayna geeyaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jawaab ka bixiyey magacii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu u bixiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Israa'iil oo soo bandhigtay sir ay ku sheegtay keedka nukliyeerka dalka Iran iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aasheena maanta, anagoona sidoo kale eegi doonaa su'aashii shalay aan idiin soo gudbinay warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku dhaliilay inaysan daacad ka ahayn in si dhab ah loola dagaalamo Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa mar kale ka hadlay awoodaha ay Al-Shabaab ku yeelanayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada uu maamulo. Axmed Madobe ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay in lagu laayo shacabka ama lagu xasuuqo hub ay dowladda Soomaaliya si dadban u siisay Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in Al-Shabaab ay si dhaqso ah ku helaan hubka iyo saanada dowladda loogu deeqo, sidaa darteedna aysan macquul ahayn in Al-Shabaab laga guuleysto xilligan. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Axmed Madobe inuu qaadan la'yahay in hubka dowladda ay leedahay ay maanta isticmaalayaan Al-Shabaab, isla markaana ay ku gumaadayaan dadka shacabka ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad uga gaabisay dagaalka lagula jiray Al-Shabaab, hase ahaatee uusan garanayn ujeedka ku hoos duugan weerar qaadis la'aanta. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad uga gaabisay dagaalka lagula jiray Al-Shabaab, hase ahaatee uusan garan karin ujeedka ku hoos duugan in aan weerar lagu qaadin Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay ka dhaga fureysatay qayladaanteena, waxaan u sheegaynaa in dusha aysan saaran karin libinta aan gaarnay. Waxa uu carabka ku adkeeyey Axmed Madobe in xilligan loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu qaado dagaal mideysan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ugu baaqay saraakiisha AMISOM inay ka shaqeeyaan sidii looga guuleysan lahaa dagaalka Al-Shabaab. Dhacdo kale, Axmed Madobe ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inay dusha saarato libin kasta oo ay helaan dowlad goboleedyada, isagoona sheegay inay dhexda u xiran doonaan ciriib tirka Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka. Ma aha hadalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Axmed Madobe uu ku weeraro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona ay muuqato inay si weyn u sii kala fogaadeen xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kadib hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahayd in gabi ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u badan yihiin kuwa mucaaradka ah, ayna yihiin kuwa xanaaqsan oo ka been sheegay waxyaabo badan. Wararka ka imaanaya maamulka galmudugna waxa ay sheegayaan doorashada madaxweynaha galmudug inay dib u dhacday kadib xildhibaano ku sugan Cadaado oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa inay halkaasi ku qabtaan doorasho ay ku dooranayaan madaxweyne cusub oo u yeesho maamulkaasi, iyadoo madaxweyne Xaaf uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka galmuduga. Xildhibaanada maamulka galmuduga ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa soo saaray qoraal ay ku bayaaninayaan dib u dhac ku yimid doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaanadan oo dhowaan sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in doorashada ay dib u dhacday, isbedelna uu ku yimaaday jadwalka doorashada. Xildhibaanada ayaa markii hore doorashada madaxweynaha ee iclaamiyey inay dhacayso 30 bishan Sebtembar, balse haatan dib ayaa loo dhigay. Waxa ay mar kale sheegeen in doorashada ay qabsoomi doonto 6 bisha soo socota ee Oktoobar 2018. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa sheegay in sababta dib ay ugu dhacday doorashada ay tahay codsi ka yimid musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulka galmuduga. Tallaabadan waxa ay sii cakirinaysaa xaaladda siyaasadeed ee aan xasilooneyn ee maamulka galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay, mana cadda halka ay ku biyo shuban karto haddii maamulkaasi uu yeesho.
laba madaxweyne iyo masuuliyiin kale oo maamulkaasi labada dhinac ay ku kala doortaan. Shirkadda Facebook ayaa shaaca ka qaaday in la jabsaday Facebook-yada 10 milyan oo qof kuwa oo lagala wareegay go'aan ku haynta bogooda. Maamulka shirkadda Facebook ayaa sheegay in milkiilayaasha bogaasi lagala wareegay xogahooda oo dayacnaa walow ay tilmaameen inay taasi ku timid cillado xaggooda. Facebook ayaa sheegtay in dadka xogtooda la jabsaday ay ka faa'iideysteen nugeylka qodobka ilaalada ee la yiraahdo viewers, taas oo saashay in si fudud xogtooda loo xilo. Dadkaasi ayaa inta badan ka macaasha la wareegida bogaga aysan lahayn, waxaana uu weerarkoodu ka bilowdaa kuna dhammaadaa dhinaca iyo internetka. Maamulka Facebook ayaa sheegay in dadka adeegsada shabakada ay suurtagal tahay inay arrintani saameysay, ay isla markiiba jimcihii lagu wargeliyay inay xiraan bogooda oo haddana ay dib u furaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka laga jabsaday Facebook ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo ku waayey xogo muhiim ah oo halkaasi uga keesaneed. Hal ayaan u helnay cilado saacado kooban na soo food saartay milkiilayaasha la dhacay dib ay u hanteen bogooda. Sidoo kale, madaxa waaxda ilaalada xogta ee shirkadda ayaa sheegay inay ka fariisan doonaan dacaayadda dhacday, waxaana uu meesha ka saaray inay soo laaban doonto arrintaasi. Hadalka maamulka iyo qoraalka lagu baahiyay boobka bogaga Facebook ayaa ku soo beegmaya xilli uu hoos u dhacay sicirka saamiyadeed ee shirkadda Facebook. Diyaarado ay leeyihiin militariga dalka Mareykanka oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in xilliyada habeenkii ay ku hoolan yihiin in agabyo kala duwan ay ka qaadaan garoonka Muqdisho, isla markaana ay geeyaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Habeen kasta marka ay saacadu tahay 3 habeennimo, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka kaca diyaarado ay leeyihiin ciidamada Mareykanka. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday siyaasiga Faarax Macalin oo aad ugu dhow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bogiisa Twitter-ka ayuu Faarax Macalin ku sheegay in diyaaradahan oo ay leeyihiin militariga Mareykanka, isla markaana ah kuwo xamuulka qaada, ay isaga gudbaan garoonka Aadan Cadde iyo kan Balidoogle, kadibna ay u sii duulaan goob aan la aqoon. Waxaa sidoo kale jira, ayuu yiri, kunteelaro la eg 40 feet oo aan la aqoon waxa lagu qaado, waxaana loo qaadaa Buurha Kabaah iyo Baraawe. Habeen kasta abaara 3 habeennimo oo gow ah, diyaaradaha xamuulka militariga Mareykanka ayaa isaga goosha garoonka Muqdisho iyo Balidoogle xilli mugdi ah, sir badanna la qariyo, iyaga oo aada meel aan la aqoon. Sidoo kalena kunteelaro 40 feet ah ayaa lagu qaadaa alaab kala duwan, Buuraha Kaba iyo Baraawe ah ayaana la geeyaa. Ma waxay xadaan macdanta? Ayuu Faarax Macalin qoraalkiisa ku sii daray. Isla qoraalkaasi xigay oo uu raaciyey ayuu Faarax Macalin uga codsaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay soo celinayaan madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliya oo ay la socdaan waxa ka dhacaya gudaha dalkooda. Waxa uu ka codsaday inay Mareykanka ka dalbadaan inay shaaca ka qaadaan dhammaan waxyaabaha ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, dalkiina dib u soo ceshta, ayuu Faarax Macalin hadalkiisa ku soo gabagabeeyay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa jawaab adag uu ka bixiyey magacii dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u bixiyey xildhibaanada amaba siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ka dhaleeceeyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu u bixiyey siyaasiyiinta magac cusub, waxaana uu sheegay inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan oo aan doonayn inay xaqiiqda soo bandhigaan. Siyaasiga xanaaqsan waa kan dhaha hanala dhexgalo, waa kan hanjabiya shacabka, waxa ay ka hadlaan dalkan waa burburay ma soo noqonayo, waxa ay ka hadlaan waa nagala adkaaday, ciidamadeena tababar ma laha, hadalkaasi dhaqankii Soomaali lagu yiqiinay ma ahan, ayuu madaxweyne Farmaajo meel fagaara ah ka jeediyey. Qoraal uu soo dhigay bogiisa Facebook-ga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in hadalladaas aysan ahayn kuwa ku habboon madaxweyne doonaya in dadkiisa uu isku soo dhaweeyo. Qudbadda iyo hadaljeedinta hogaamiye dal colaad ka soo baxaya oo baahi weyn u qaba in dadkiisa la isku dumo, dowladdiisana dib loo dhiso, waa kartida uu u leeyahay
إن الشعب كيس اللو داقو سيدا وقو هبون إي عقابادها كهر قدبان لوغا قدبي كرو هل يستكو حيران لوغا بحسان كرو فرصدها هور يالا لوغا فايديسان كرو وحاكالو لغا دون إياه إنو ليه هاي أبود يو فسحاد هادال جيدين أو ودد كيسا كو قانعين كرو كسو جيدان كرو كونا ديرين قلن كرو عبد الرحمن عبد الشكور يا وحاو مغضا إنو آتو قعرو دين هذا الكيو جيدي مدحوين فرماجو إدنا سياسيين تكو وجهنا وقدم بنتينا ما ملكا إسرائيل يا وحاو صوبان ديجي سر أي كشيكتي كيدكا نوكليير كدالك إيراني سيد وحلوغا قبان كروم يدو ودقال أفكا أهو دحيو إيراني إسرائيل يا وحا قرمدا ميدوبي لهور ديجي سويرادا لول باحدوين أو إيران وحا كيدكا هوبكا نوكليير كام رئيس الوزراء إسرائيل بنيامين نتنياهو أو خيبكا مدحدا دلالكا لغو عسومي شركة غولها لو دينيهاي إقرمدا ميدوبي أيا madaxda adduunka tusay halka lagu keydiyo hubka nukliyeerka ee Iran waxa uu Netanyahu sheegay in Iran ay leedahay xarumo qarsoodi ah oo lagu keydiyo hubka nukliyeerka iyo kiimikada halista ah waxaana uu ugu baaqay baarayaasha qaramada midoobay in ay goobtaasi booqdaan sawirada uu shirka ku soo bandhigay ayaa waxaa lagu soo koobay dhammaan xarumaha keydka u ah Iran isagoo halka kaga dhawaaqay in Iran ay halis ku tahay adduunka intiisa kale sawiradan oo Netanyahu uu ku sheegay xog sir ah ayaan ahayn markii ugu horeysay ee uu hoggaamiyaha Israa'il ku soo bandhigo warbixina uu sheegay in sirdoonkiisa ay ka heleen Tehran bishii May ee sanadkan ayuu sidaan oo kale magaalada Tel Aviv ugu soo bandhigay xog ka dhan ah Iran Netanyahu waxa uu sheegay in halista Iran ay saameyn weyn ku yeelan karto adduunka oo idil waxaana uu qaramada midoobay si degdeg ah uga dalbaday in baaritaan lagu sameeyo xarumaha keydka hubka ee dawladda Iran Netanyahu waxa uu tilmaamay in Iran ay adduunka ka dhaadhicisay inay hakisay isticmaalka hubka culus haase yeeshee ay si xooli ah u sameeyaan hubka u kala goosha qaaradaha kala duwan xogta uu soo bandhigay Netanyahu kadib ayuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku dhawaaqay in uu burburiyay heshiiskii Iran ee la saxiixday 2015kii Trump ayaa burburinta heshiiskaasi u adeegsaday xogtu soo bandhigay Netanyahu sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Trump Israa'il iyo Saudiga ayaa bilihii ugu dambeeyay ku jiray olole xoog leh oo lagu burburinayo heshiiska beesha caalamka iyo Iran ay wada galeen 2015kii taa oo ugu dambeyntii uu Trump ku dhawaaqay burburinteeda sidoo kale saddexda dhinac ee Mareykanka Israa'il iyo Iran ayaa hadda mar kale dib u bilaabay olole hor leh oo u muuqda in uu salka ku hayo abaabulka dagaal oo ay xulafadaasi doonayaan in lagu qaado Tehran markana su'aasheena maanta inta aan su'aasheena maanta gudagalin haddii aan dib u eegno daawadayaasha qaar ee fikradooda saliimka ah kasoo dhiibtay su'aashii shalay aan idiin soo gudbinay haddaan fikradeeda ka dhiibto madaxweynaha hadalkii uu shalay yiri way istaahilaan imse iyaguba ay dhibaateynayeen oo wuxuuna dhihin ka sheegayeen oo wuxuu qabtay inkirayeen oy aflagaadeynayeen isaga hadduu yiri dad xanaaqsan dee hadday sida ilmaha yarka u dhaqmayaan xanaaqsanaadaan kene haday dad aqlay iyagu cidna muu magacaabin siyaasiyiinta xanaaqsan buu yiri deena xanaaqsan yihiin waa loo jeedaa oo nafta iskugu keeneen oo dowladda inay ka dhaqaaqda diideen oo horumar rabin oo cadow in la iska celiyo rabin oo shabaab iyo jin in la iska celiyo rabin oo dad kale u shaqaynayaan marka asaga markuu hadlo waa maxay ahayd hadalkiisa waa laga caroonayaa miya ayaguna 10 beri bay dhibaatada Soomaaliya iyo dowladda dhibaateedeeda u shirahayeen assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waana hooyo Soomaaliyeeda waxaan salaamayaa dhalinyarada shacabka media wa salaamantiin hooyo sida dadka u gaarsiinaysan warkiina waxaan leeyahay hooyo fikirka ah madaxweynuhu maxuu ka qabaa maxuu ka yiri maamul goboleedyada ma ku saxan yahay wuu ku saxan yahay wax ka xanaaq badan baaban ka sugeyna oo inuu wax ka sii daran sheegaan ba ka yaabayna waa un canaansi wax dhib lamuuna sheegin madaxweynuhu
madaxweynuhu waxaa weeye waa madax meel ka koreyso la salaaxa ma leh, waa madaxweynihii dalka. Waa in la maqlo oo lala tashado oo loo tago oo maxay ahayd ay u hoggaansamaan nimankaanu. Waa nimankii maxay ahayd lagala xariiri lahaa gobollada, waa nimankii wax walbaba usoo gudbin lahaa madaxweynaha. Shacabka media, waana kumaasanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada salaamayaa shacabka media, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogana waan salaamayaa. Islaanka bacdi, haddaan fikirkay ka dhiibto arrinta madaxweynaha Farmaajo Cabdullaahi, maxamed cabdullaahi Farmaajo, horta kulley de madaxweynaha dalka Soomaaliya weeye, waxa waaye de kulley looma baahnayn inuu raaco dowlad goboleedada oo de af kula soo jeesta, laakiin isaga u madaxa inuu isagu madaxweynaha si uu yahay ugu caqli celiya u fiicnayd baan aan ku leeyahay. Marka kulleyda waa iska dadku waa iskuwada qaldamaan, marka qofba waxbaa laga sameeya been abuur waxbaa jira la sameynaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo maxamed cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay guulii kubanima ku rajeyneynaa, laakiin dowlad goboleedada afkooda inaad raacin haduu Soomaali isugu keeni lahayd aad ka tashatid ama maskaxda la tashatid ayaan leenahay. Aad baad isalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Buule Cismaan oo jooga dalka Qatar, waan idin salaamay shacabka media. Hore uu ahaa Suldaanka TV, haddana loo bedelay shacabka media. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa xilli iyo xilli walbo taageereen waan u nahay. Haddaan hore u gudagalo su-aashii xalay aheeday, madaxweynaha wuxuu ka hadlayay meel waxbarasho, wuxuu ku soo qaatay siyaasiyiinta xanaaqsan. Marka hore horta waa run wuxuu ka hadlayay meel waxbarasho. Ana marka waxaan isleeyahay xilligaas waxbarashada uu ku hadlayay iyo waxa isku soo beegantay bilihii dambe oo dalka oo ka jiray khilaafaad oo xoog badan, isjiijiid badan. Midda kale, marka madaxweynaha wuxuu ugu hadlay siyaasiyiinta xanaaqsan, ulama jeeda keliya maamul goboleedyada, wuxuu ula jeedaa siyaasiyiinta oo dhan oo xanaaqsan, oo waxaa soo gali kara siyaasiyiinta hadda oo banaanka jiraan, oo sida kuwa musharaxiinta oo kale u taagan, oo siyaasiyiin badan oo ay rabaan inay dowladdan ay burburiyaan. Haddana waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, hadalkiisu wuxuu u yahay xor, waanu ku soo qaadan karaa xilli walbo. Wuxuu arkay horumarka dalka, inkastoo horumarka dalka uu arkay oo waxbarashadiisa, haddana wuxuu soo xasuustay khilaafaadkan oo badan oo xilli walbo uu soo galaya dalka ayuu arkay. Anay marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waa run, hadalkiisa oo daraad uu soo qaatay waa hadal oo loo baahnaa inuu soo qaato in badan uu aamusnaa. Magacna waa u helay, waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Haddaan u gudagalo horta maamul goboleedyada, waxa dhibka u badan ugadu waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaa laga soo xiray meelihii ay u qaraab doonanayeen oo dhan, haddana weli saacadaha oo musharaxnimo iyo doorashooyinkii soo dhadhawaa caadi waxay u lahaayeen xilli waxa weeye markii musharaxnimo ay taagan yihiin inay Imaaraadka tagaan, Itoobiya tagaan, Kenya ay tagaan, meelihii ugu dhowdhowo wax ka heli karaan ay tagaanoo ay soo qaataan. Waata la socoteen dowladdeena dhexe iyadeena biliyaashii oo lasoo dhaafay waxay la dagaalamaysay musuqmaasuqa ay la dagaalamaysay. Inkastoo musuqmaasuqii ay la dagaalamaysay, haddana xanuunka daran oo maamul goboleedyada ay soo kicisay waxay ahayd xisaab xir baa la idinka rabaa. Xisaab xirtii waxay ku noqotay caqabad, markaasay soo istaageen waxay yiraahdeen
حرير كان وجرني دولة دحين ور هوا شن ننو ميل سو استاكت او اضيال اه ورطة دولة دا حريركا وما جرى كرتد رون اهانتي ما انت دولة دا دحي حدي تلابة اي قادت لا حد عدد كان ميش سو استاكين او دولة دا حريركا وجرن هدي رهدان دولة دا دحي حكم عدق وانا كرده وايو الدين تينا وحي قبتا ننكي دولد لسان ودوميو حكم كيسوا دل هذا تسال اهان لي وحكا سواقه تا عبدي إلي واركتين حبسي وكجرا ومامو القبلات وها وحيا وقلضات وسمعي والحري مسوق ما سوق الورك والحري حبس الدائن لو حكم حبس الدائن لو حكم اك محكمة صارا مركا مامول قولي ديدا ايغن وحي اسكو ديان دولد لسان انا يدوميان حكم كودوا كل وانا حبسي قلو تحا هدان هورو هدان ديبو سو لابتو مرك مدحوينا وحر خذل كيسو كسو قادن كرا وانا حلق لو باحنا انو سو قاتو خذل كاسي سياسيين تحنا يقصن وانا وحو لحلي مقع وانا تاغير سنة هاي هار اي هاوين دولة دينا وان تاغير سنة انا اقا ما انتو عاوة دولة دي ما نسو اركن الا انتان عشان الواتن سنة ما انتو عجوكنا دونك وحا دولة سو اركن مالهان ما انتو دان وحان كنولنا قربها مارك ان شاء الله هاد حوا رج بيربا هلني ان شاء الله وانا قولي سن دونا وان اذن سلامي مارك ناسو عاشينا ما انتا سو عاشينا ما انتا هادينو اقنو Soomaaliya waxaa daris la ah Ethiopia iyo Kenya iyadoona labadan dal ay ku nool yihiin Soomaali aad u badan oo halkaas ay qaxooti ku ah waxaana 27 kii sano ee la soo dhaafay halkaas oo ahayd gabaad iyagoo ka helayay adeegyada kala duwan ee nolosha isla markaana in badan oo kamid ah haatan ay yihiin kuwo faa'iidooyin kala duwan oo xagga nolosha ah ka helay xiriyaha ay ku jiraan ee qaxootiga hadaba UNHCR waxa hore ugu dhawaaqday inay doonayso in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ay dib ugu soo celiso Soomaaliya kadib markii ay Kenya iyo UNHCR ee dawladdii hore ee Soomaaliya ay isku afgarteen in xalka ugu dambeeya uu yahay in qaxootiga dib loogu soo celiyo Soomaaliya haddii dadkan qaxootiga ah ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya maadaama 27 sano iyo ka badan ay dalka ka maqnaayeen maxaa isleedahay uu isbeddel ah waa ay ku keeni karaan dalka maadaama ay la dhigi karo waxay la soo laaban karaan maskax caafimaad qabta oo isbeddel wanaagsan bulshada u horseedi karta daawadayaasha si ay fikirkooda u soo dhiibtaan xagga iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda ayay si toos ah uga soo hadli karaan dhanka iyo whatsappka mar walbana fikradihiina kala duwan waan soo dhaweynaynaa guud ahaanba waa inaga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen shacabka media waxaa warkii idin sheegayay anigoo ah maslaxa abuukar haaji tani intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga waxaan idinka tageynaa sidaa iyo nabadgelyo